Beeralayda gobolka Hiiraan ayaa cabasho ka muujiyay qayax fara badan oo ku degay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Wararka naga soo gaarayo magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in qayax guuraya oo raxanraxan u socda uu ku degay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qayaxan ayaa badankiisa waxa uu shalay ku degay deegaanka Ceel Jaale ee gobolka Hiiraan, iyadoona markii dambe ay dadka iska kiciyeen iyagoo adeegsanaya rasaas iyo taayiro ay gubayeen. Dadka beeralayda ah ee ku nool gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xalay uu beerahooda ku degay qayaxaasi, waxayna cabsi xoog leh ka muujiyeen inuu dalagooda ka baabi'iyo iyo qayaxaasi oo ay sheegeen inuu ka yimid dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobolka Galguduud. Qayaxan ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa ka cabanayay dadka beeralayda ah ee ku nool gobollo ay ka mid yihiin Galguduud, Mudug, Nugaal iyo qeybo badan oo ka tirsan gobollada Soomaaliland, balse waxaa haatan laga cabsi qabaa inuu ku fido koonfurta Soomaaliya.